أمير باتاي باب إلا سي أمير باتاي باب إلا سي إلا دلو أبي دي بالوغيستي دول سومالي دوحا كوصنا إني عدالة سيسو أبين قوسكينا عدالة إن شاء الله دي لعدالة رمان وحنا نكلا سوى هذا يا لا حفظ إرشاد إيه دي مدى كاران وحاكونا لغويس كا عبد القادر إبراهيم محمد oo sheegay inuu dibban u yahay ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan taliska ciidanka booliis militaare ee xaafada Xaawo Casar ee degmada Kaaraan waxa uu sheegay arbacadii la soo dhaafay xilli magribkii ah in ciidamadaasi ay gurigiisa oo ku yaala xaafadan ay kala baxeen isla markaana ay dhibaato u geysteen iyaga oo jirdilay isla markaana waqti dheer ku hayay sida uu noo sheegay guriga iyagu talis ahaan u degan yihiin arurtiisa iyo isaga oo aanu ku soo booqanay halkaan oo ahooyga ee magaalada Muqdisho ka degan yihiin ayaa nala wadaagay fariin ku saabsan dhibaatada gaartay iyaga oo dawladda Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in ay cadaalad u helaan dhibaatada gaartay waxaa deganahay Kaaraan gaar ahaan xaafad Irshaad dhibka aad aragteen ay soo gaaray dhawrka iyo madaxa iyo meel bay soo gaaray anoo aabo Soomaaliyeed ee dalkiisa joogo wax dhibaatana ay aan macnaha aan ku jirin ama aan wadin ama aan keesan ayaa waxay ugu sameeyeen ciidamada dalka Soomaaliyeed qaybta police military ee raadow ayaa dhibkan gaarsiin anoo guri joogo waliba hataa aan xididkayga gaar ahaan ilmiga abtigood anoo gurigiisa joogo bay ugu yimaadeen kulay wax sawir qaldan ayaa loo sheegay sawir qaldan markii loo sheegana de anigu nigu weyn oday aabo liqaan anahay dal iyo dibadba lagu yaqaan dawladda ay taqaano nabadoon ah hadalladeeda iyo cududkeeda iyo taageeradeeda iyo dalka macnaha meesha aan ku joogan maqaamka aan ku joogan la ogyahay dibkaas ay soo gaaray waxaan isoo gaarsii wiilashii loo soo toobaray in aniga difaacan dalkooda difaacan guriga walaalka masiidiga lagu masaamoshay aad iyo aad maxaa lagu bartilmaameedsanay wallahi kullay bad darbaad qaldan iyo waxyaabo maartay saan isleeyahay saan isleeyahay meesha marka aan tagana deel si waxyaabo dilkan ugu walaalay kamid yihiin nin amiir ah oo shabaab ah ayaa meesha jooga dilka hata sabab wuxuu qayb ka ahaa amiir baa tahay bab in la siiyo amiir baa tahay bab in la siiyo la dilo sababta taas oo anigana nafteyda been ka sheegmaayo xataa shabaabka xataa been ka sheegmaayo sababtoo maba ihiyo soomaa haddaad wax qof aad ahayn sheegato ta asagaa mugudeynin soomaa marka alxamdulilaahwaa kolley aniga meeshaan joogay islamarka waxaan gaari socdo ciidana meesha iyo soo istaagay aniga keliya bartilmaameedka ahaa aniga isma waa indhayaa laga xiray waxaa lala geeyay meel meeshaan oo hawo casir leh talis u ah ilaa habeenkii xilli dambe meeshuu gaaray guri halkan maarta iskoolka turkiga mashaayidka turkiga u dhowna waa adi maqribkii intaan la gaarin waaye maba la edaamin hataa meeshaan waxay u gaarsiin 7 saac 6 saabeennimo guri halkani ka degan yihiin mashaayidka turkiga agtiisa ay meeshay geeyeen markaan tagayna rag kala sii joogay oo lagu sii heystay markii dambena ragaa la keenay adu barqadii subaxii khamiista bay dilkan ugu bilaabeen waa habeenka khamiis galab arbaca la qabtay habeen khamiisaad ayaga ay gacanta ugu hayay subax khamiisaad ayaga gacanta ugu hayay barqa xilligan oo kalena dilkan ugu bilaabay aniga kaligeena maan intaan ugu waashan qofoodan la dilay dibkana macnaha waxa wada waa isla ayaga haduu madaxaasada timaha iyo nabarkaasi ugu yaalay intaa aragtayna wadnaha iyo dhuunta iyo dusha dilka saas u ahaa waa galabkii markii la gaaray 10 saac saan qiyaasayo haddana indhaha nalaga xiray waxaana la geeyay hay-adda nabadsuguudda qaranka soomaaliyeed haddaan nin la aqoonay mihi mugta nin la yaqaananahay oo aana muctarif ah oo dal iyo dibadna laga yaqaano sifigiisa la yaqaano inaan weligay shabaab noqon maalin iska dhaafe hal sikin xataa laba shabaab meel ku sheekaysanaysa xataa inaan istaagin mujada marka meeshii adiga hay-addii meesha galabka nu lagu rajaano dilkeena dhiiggeena daayo oo hadda waa kana dharkii hadaa fiirisa hataa dhiiggii weli ku muuqdo kasaa mujada waxaas waa dhiiggii waa
الحمد لله هذيك ما قبلنا الحين عاد رجعنا دل وديك زداه أيوة بطقة مع أوكي نوزين هذا هو كل الجمعة هاد ما ضحى من جوج سويه مركب ما ضحى من الدواء اللي نكان هني كل جاي ما هن ولبعت رجعنا للسيد هاي نكوان اللي يقان هذا سويه مركب أكبر عن الجمعة هو عليه نورده سكبه ما المولع مش هجده ومش كل حياله أنا إني سكوت تكون هاي سكوت عبادة السنة هاي وأشرفته هي هذا نبسوط غرق صوبه ضحوك ما شكت هرنوا حق ما شكت هذا نوع كم شيء إذا قلت يرجلي سنة أنا ما أعرف ما أنا مغل أنت أن كان غانو دول النمذ يقيم هذا نواق أنا نيلو شيء جميل مجدة لكن نبان كان دوات الجرسي أني عدالة الربع مدعوينها رئيس الوزراء وسير كريم جودها كلها بارلوانك يدور بيقوسيسو أنا نبكى سويال ها بس وما لذا سكران غبا ثمان عيال مالي جوكت مجدة إلا حدرتان عبدان أسبرينك قبصو أما عبدان كنينة سكرت عدة رمجت dibanahan cabashada ka ah ciidamada amniga ayaa intaas ku daray in uu tagay maxkamadda ciidamada qalabka sida isaga oo dacwo ah laakiin maxkamaddu u sheegtay in warqad ka soo jirto saliga degmada Kaaraan taasii uu sheegay in isu suurtagelinayn maadaama ciidamada dibaatadan u geystay ay saliga hoos tagaan sidoo hadalka u dhigay waatigi maxkamaddan tagi waxa dhibaato ugu yaalo هني كنا واد دخرنا ماذا هي مال بدي دوا وبرسنا هذا مرقس نيجي قد داي وهان لهي ده بعدين الجرسي ما كم بدو إيه ده ماذا تيجي هكا سي أنا كأنا في لاي كم أركن هكا وهل قبل أي وتقول منا بحده وهاك وهاك سوجر ورقد أي أي دي بجرسي من السلك أنت تجد ورقد كسوجر ياكلها هاي مرك أنتس وهاي ما هو كوم أنا وهي بالمدي كرمكت ورقد معنا هاي هرت يان كجرتا يان وجرتا خوف كي يعني جا وتقعد دائما ديب كان أنا جرسي ورقد يجر مجرى يعني هي مجرى ها دبعت كل يسي جرسي نمان ما حد تلس حاوى عصير تاج ورقد كسو جري كل هالمسمار ما يصير لقى تاجنا صير لقى أي اللي مجوا إنه صير لقى عن كاران واته هاي اللي جو ها مركان دبعتها صوت نبى وهاي غلط درنا دبعت ذي يسي taan waxa uga hada marka isku tuur ma gali karo mootan nin dibanana nin diban isku tuur ma gali karo dibkiis cid ugu jawaabays waraba waxaan ii jawaabaa xasiiq maxmuud ah xasiiq maxmuud madaxweena umada soomaaliyeed asaga soomaa rasuulada saara umada soomaaliyeed xasan abdullah soomaa wasiirka arrimaha guud ahmed macalif soomaa duq magaalada muqdisho soo maan madal soomaa adalada ay hostala maant ilaahay hostala ay hostala qaar kamid ah carruurta oo iyaguna nala hadlay ayaa noo sheegay inuu u baahan yihiin in aabahood oo helo cadaalad miyey wasiir Cabdiraxmaan Jabir Maxamed in abii diba loogeystay dowlad Soomaaliyeed waxa ka soconaya in cadaalad ay siiso abin qoyskeena in cadaalad ay siiso qosna saad qadar hadal banaysan in cadaalad abii siiso ميجي وابتغفر أتي بها محمد وحد البين رقد لبكس وقيت عارنا من السحر وحد البين عن عدالة دولة كرفتل أدحفين الرسالة تي بمقدشة